Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabnaa inaanu ka hadalno taariikhda ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo muhiimada uu leeyahay guud ahaan dalkeenu. Waxaan idinka codsanaynaa intaanu bilaabin taariikhda inaad subscribe inoo soo saadhaan insha Allah. Aynu bilaabno. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa astaan qaran, sumad iyo midnimo iyo tiir difaac u ah shacabka iyo dhulka Soomaaliyeed. Taariikhdiisu waxay si qoto dheer ugu xiran tahay halgankii gobonimo doonka iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed. Intii uu socday gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga waxaa la sameeyay ciidamo maxalli ah oo u adeega gumaystayaashii. Ciidanka Dubad oo Talyaanigu adeegsaday, ciidanka Somali Scot oo Ingiriisku abuuray si ay u ilaaliyaan xuduudaha gaar ahaan waqooyi. Kadib markii la helay xorriyaddii 1960kii, dowladdii cusbeed ee Soomaaliya waxay si degdeg ah u dhistay ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyadoo isku dhafaysay ciidanka Somali Scot ee British Somaliland, ciidanka rayidka ahaa ee laga dhisay Talyaaniga hoostiisa. July 1, 1960kii waa taariikhda rasmiga ah ee loo aqoonsan yahay maalinta ciidanka Soomaaliyeed. Dowladdii dhexe waxay bilowday tababar ciidan oo adag iyadoo kaalmaysanaysa dalalka ay ka mid yihiin Masar, Sofiyeetka, Ciraaq iyo Kuuba. Ciidanka Soomaaliyeed wuxuu gaaray heer caalami ah wuxuuna ka mid noqday kuwa ugu awooda badan Afrika. 1970kii waxaa jiray ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka badda, booliiska iyo sirdoon heer sare ah. Waxaa la dhisay akademiyad jeelasiyaad, xerooyin ciidan iyo warshado hub lagu farsameeyo. Soomaaliya waxay bilowday dagaalkii loo yaqaanay dagaalkii 77 ama dagaalkii Soomaali Galbeed, iyadoo ciidankeeda xooggan kula dagaashay Itoobiya si loo xoreeyo dhulka Soomaali Galbeed. Inkastoo ciidanka Soomaaliyeed uu horumar ka gaaray dagaalkii, taageeradii USSR oo bedeshay dhankeedii waxay keentay in Soomaaliya dib u gurato. Markii dowladdii dhexe dhacday 1991kii, ciidamada qalabka sida way kala burbureen. Qaar waxay ku biireen maleeshiyad beeleedyo, qaarna waxay u qaxeen dibadda. Muddo dheer Soomaaliya ma lahayn ciidamo qaran rasmi ah. Waxaa jiray isku dayo lagu dhisay ciidan cusub oo ah mid qaran, balse duruufo amni iyo siyaasadeed ayaa adkeeyay. Dowladihii ku meel gaarka iyo federaalka waxay bilaabeen in dib u dhiska ciidamada iyadoo ay taageerayaan AMISOM, ATMIS, Turkiga, USA, UK, AU iyo Midowga Afrika. Waxaa dib loo furay xarumo ciidan lana sameeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed, sirdoonka NISA, ciidanka Commandos-ka Danab, ciidamada Gorgor. Waxaa hadaf laga dhigtay in la helo ciidanka qaranka oo mideysan oo ka madax bannaan beelaysi iyo siyaasi iyo faragelin dibadeed. Ciidanka Soomaaliyeed wuxuu soo maray taariikh qani ah, laga soo bilaabo gumaysi, xorriyad, awood ciidan oo xooggan, burbur qaran ilaa dib u soo kabasho. Hadafka maanta waa in la dhiso ciidan qaran oo karti leh, xirfad leh, qarannimo leh, kuna shaqeeya danta shacabka Soomaaliyeed.